asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadaayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi waaynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantoy ahayd maalintii afar boqol iyo saddex iyo toddobaatanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku madaxweynaha yukraniyiinta fnadimir seleski waxa uu sheegay ciidamada yukraniyiinta ah si buuxday inay u bilaabeen howlgalkii muddada dheer laga sugayey howlgalkana ayuu sheegay inuu yahay kii ay yukraniyiintu ku doonayeen gebi ahaanba inay ruushka dib uga la wareegaan dhulkii ay ka qabsadeen madaxweynaha yukraniyiintu waxa uu ka ororeegayaa ilaaiyo haatan inuu warbaahinta si rasmiya ugu sheego halka ay ciidamadiisu howlgallada ka bilaabeen waxa uu sheegay in gudaha dalka yukrain ay ka bilaabeen howlgalkooda waxaase uu diiday warbaahinta inuu u tilmaamo halka la isugu geeyay ciidamada ugu badan ee yukraaniyiinta ee haatan iyagu diyaarka u ah inay dagaalkaa galaan amama bilaabay waxaa jira inay bariga dalka yukrain weli dagaalla ka socdaan gaar ahaan tuulada istraatiijiga ee bakhmud iyo weliba tuulada aan ka fogeynae afadika dagaaladaasuse waxay ahaayeen kuwa soconayey shantii bilood ee u dambeysay mana aha waa dagaallo horloo la oran karo waxay ka culus yihiin dagaaladii hore inkastoo yukraniyiintu sheeganayaan inay bilaabeen xilligan weerarkoodii weynaa haddana saasaantu ma ahan weli mid muuqata wasaaradda gaashaandhigga dalka ingiriisku waxay sheegtay siddeed iyo afartankii saacadooda lasoo dhaafay ciidamada yukraaniyiinta ee duulaanka weyn qaaday inay soo hoyeen guulo wax ku ula ilaa iyo haatanse wasaaraddaas waxay warbaahinta la wadaagtay oo keliya kun iyo afar boqoloo tallaabo inay gudaha ugu durkeen tuulada istraatiijiga ee bakhmud ma aanay sheegin wax intaa dhaafsiisan oo guulo ay soo hayeen yukraniyiintu wasaaradda gaashaanhigae dalka ruushku waxaa sheegtay ciidamada yukraniyiinta labadii maalmood ee u dambeysay inay weeraro soo qaadayeen balse weeraradoodas oo dhame ay ku dhamaadeen fashil iyo jab ay kala kulmeen ciidamada ruushka ah wa kuwa ay sheegtay inay meelo wanagsan difac kaga jiraan weerarada ayay sheegtay wasaarada gaashaandhige ruushku ciidamada yukraniyinta inay kusoo qaadeen gobolada subrish ee kharison iyo weliba dunesk iyagoo aan ka tegin muwasaaradda gaashaandhegga e ukraniyiinta waxay sheegtay daroon ee adeegsanayaen ciidamada ruushka ah inay saddex caruura ku dishay magaalo dekadeedda ugu weyn dalka yukrain ee odens sidoo kalena ay ku dhaawacday toddobiiyo labaatan qof yukraniyiinta ayaa mar walbo khasaaro ay soo gaartay waxay ku sheegeen khasaaradaasu inay gaartay qeybo ka mid a dadka rayidka ah indhawaalona waxayba bilaabeen in khasaaro walba soo gaartay ay ku dhacdo caruurta arrimahaas o dhan ayaa waxay yihiin kuwa ay calool jilaac kaga raadsanayaan dowladaha adduunka ah ana is leeyihiin waxaad ku helaysaan taageero lexaad leh sarkaarka gargaarada biniaadamnimada ugu sarreeya e qaramada madoobey marta griffis waxa uu sheegay dowladaha adduunka in looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaah badan ugu gurmadaan yukrain waxa uu sheegay dhowaanta burmurkii ku yimid biyixireenkii ku yaalla gobolka kharison in khasaarada ka dhalatay ay maalin badta ka dambaysa sii kordhayso waxaana uu sheegay haatan inay dadkaasu halisba ugu jiraan inay halka xanuuno ka dhashaan jhanceloorka dalka jarmalka olof sharles waxa uu sheegay inuu qorsheynaya inuu khadka tilefoonka kula hadlo madaxweynaha dalka ruushka faladimir putiin janselorka jarmalka markii lagu daro madaxweynaha faransiiska waa labada hogaamiyo reer galbeedka weli xiriir la wadaaga madaxweynaha ruushka valadimir putiin hadiyo guuraalana waxay sheegaan inay doonayaan <melodicatoran> inay soo afjiraan colaadda ka taagan dalka yukrain inkastoo ay dowladahaasu yihiin kuwa ugu horreeya marka ay noqoto hubaynta yukraniyiinta intaay dowladahaasu hubayn wadaanna waa kuwo aan iyagu diyaar u ahayn in dalkaas uu nabadoobo haatanse waxa uu sheegay olaf jharles in uu mar kale la hadlayo madaxweyne faladimir putiin inkasta aan warbaahinta u sheegin xilliga ula hadlayo iyo inay ballameen toona balse madaxda adduunka ayaa waxay yihiin kuwo isu furan marba haddii madaxweyne dal ama ra-iisul wasaaradda lagu wargeliyo madaxweyne kale inuu soo wacay waa mid la hadlay inta badan ilaa iyo haddii aanay dowladdaadu ka ahayn mid fadhiida ama aan awood badan lahayn dunidana aan ku lahayn wax sumcad ah ciidamada cirka ruushka ayaa la sheegay habeenimada xaley ahayd inay si weyn u duqeeyeen gobolka ku yaala bartamaha yukrain ee baltofa ilaa iyo haatanse guddoomiyaha gobolkaasuma aanu sheegin khasaarada gobolkiisa soo gaartay waxaana uu sheegay ilaa iya haatan inay ku mashquulsan yihiin tirakoobka khasaariya halka ka dhashay dowladda ingiriisku waxay sheegtay inay siinayso dowladda yukrain boqol iyo konton milyan oo bown lacagta ayay sheegtay dowladda ingiriisku marka yukraniyiintu inay u isticmaalayaan siday ugu gurman lahaayeen dadkii dhowaantan dhibaatooyinku ay ka soo gaareen biyi xireenkii burburay qoraal rasmiga ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ruushka waxaa lagu sheegay go-aankii maalinimadii sabtida ay dowladda iceland ay qaadatay oo ahaa inay xirto gebi ahaamba safaaradda ay ku leedahay magaalada mosko inuu yahay mid dhaawac weyn u geysanaya xiriirkii labadaa dooladood ka dhexeeyey waxaa lagu sheegay qoraalkaasu inaanu xiriirkaasu noqon doonin mids sahal ku soo noqda dambi baarayaal u dhashay dalka jarmalka ondhawaalaba sheeganaya inay iyagu baarayean cidda ka dambeysa beebkii gaaska kasoo qaadi jiray dalka ruushka kenali jiray dalka jarmalka inay ka dambeeyaan saraakiilaan u dhalan qaaradda yurub balse adeegsanayay deganaana muddada ay dhibtaawadeen dalka booland wax intaa dhaafsiisan lama wadaagan warbaahinta warbixinta yarra waxay siiyaan wargeeska afka dheera maraykanka ka soo baxay lagu magacaabo wall street journal hay-adda dowladda uukrain u qaabilsan gacan ku haynta xarumaha nugliyaradu waxay sheegtay in xarunta luglu yare gebi ahaanba ugu weyn qaaradda yurub suborisia haatan ay isticmaalayso reaktarkeedii ugu dambeeyey indhawaalaba dowladda ukrain iyo dowladaha reer galbeedka waxay ka dayranayaan xaaladda xaruntaasu ay ku sugan tahay madaxweyneyaal ka socda lix daloo afrikan iyo madaxweynaha dalka shiinaha ayaa la sheegay maalinimadii maanta eyd in ay ka wada hadlayeen sidii ay kulan ula yeelan lahaayeen madaxweynayaasha yukrain iyo ruushka madaxda afrikaanka ayaa maalnimadii shalay iyagu sheegay in qaaradda madoobey ay dooneyso markan inay dhexdhexaad ka noqoto colaadda ka taagan dalka yukrain ayna dooneyso qaab wadahadal inay ku soo afjarto tirada madaxweyneyaashan ayaa waxa yihiin kuwo aad u badan waana markii ugu horreysay e dowladu isu diraan tira madaxweynayaalo tiradoodu intaa laeg tahay haddaba daawadayaal dowladda yukrain waxay sheeganaysaa ciidamadaadu in ay bilaabeen weerarkii muddada dheer laga sugayey sheegashada yukraniyiinta ee weerarkaas ayaa ilaa iyo hadda wuxuu yahay mid warbaahinta oo keliya ah balse ma aha mid aynu ka dareemayno goobaha lagu dagaalamayo inkastoo madaxweynaha dalka ruushka faladimir butiniya ee wasaaraddii sagaashandhigu ay ka dhawaajiyeen inay jiraan weerara kala duwan ee ciidamada yukraniyiintaaso qaadayeen labada maalmood ee u dambeysay haddana weeraradaasu ma ahan kuwa aynu xusi karno mana jiraan ciidama yukraniyiin iyo ruusha oo isku arkay goobaadu weyn isna gaarsiiyey khasaarooyin kala duwan dllaarnli waxay ku jirtaa hoburuurs waxayna dowladaha reer galbeedkaa si joogta oo u weydiisataa inay la soo gaaraan huba ay ugu horreeyaan qaababka lagu difaco cirkaiyo diyaaradaha dagaalku dowladda yukrain ayaa hore u sheegtay inaanay bilaabi karin weerarkeeda weyn ilaa iyo hesho hubabka ay ka sugayso dowladaha reer galbeedka hubabkuna ma aha weli kuwo soo galay gacanta ciidamada yukraaniyiinta balse dowladaha reer galbeedka aynu ognahay inay yihiin kuwo ku horumarsan warbaahinta ayaa dagaalkan ilaa iyo haatan waxay u wadaan qaab warbaahinta oo keliya iyadoo aanayba jirin ciidamo dagaalamaya daawadayaalintaa waxaanu ku soo gabagabaynaynaa xogeheenu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanta way ahayd maalintii afar boqoliyo saddex iyo toddobaatanaad ee tan io markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcaan w ogea kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogehena soo socdaa fadlan muuqaalka inoo laygareeya sheer gareeyoo la wadaaga asxaabtiina hana ilaawina la igtiinay sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaalig o idinka idinka timid sidoo kalena waxay xoojinaysaa korna uu qaadaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay daawo وفي كنال كما يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته